Bismillahirrahmanirrahiim. Waxaan wanaagsan dhageystayaal saaxiibayaal meel kastoo aad joogtaan ku soo dhawaada barnaamijka falanqaynta caalamka oo xilidan oo kale aad ka daawataan warbaahinta Naafi Show. Qodobada qaybtan aan idinkugu hayna waxaa kamid ah CIA-da Mareykanka oo digniin culus soo saartay taas oo ku saabsan Sacuudiga in lagu qaadi karo weerar culus. Qorshe weerar oo wadajir ah Xuutiyiinta Yemen iyo kooxaha Ciraaq oo isku diyaarinaya weerar isku mar dhaca. Bartilmaameedyo muhiim ah oo ay ka mid yihiin dekedo iyo garoomo diyaaradeed oo halis ku jira. Sacuudiga oo heegan cusub galay. Tallaabo kasta waan qaadi doonaa ayuu yiri sarkaal u hadlay Sacuudiga. Shir xasaasi ah oo Maka ka socda Sacuudiga, Turkiga iyo Pakistan oo maanta kulmaya. Heshiis difaac oo weyn, iskaashi cusub oo military oo la filayo in la shaaciyo. Xiisad sii kacaysa ayaa laga dareemayaa Bariga Dhexe. Hadal muran ka dhaliyay gudaha Iran uu soo jeediyay madaxweynihii hore Iran Xasan Rouhani waxa uu taagan yahay qaar waxa ay rabaan dagaal si Mahdiga uu soo baxo. Qorshe la yaab leh fagaaro Mahdiga loo dhisayo oo ku yaalo Tehran iyo diidmo laga horkeenay. Qodobo kale ayaa raaci doona. Aynu ku bilownay hay'adda sirdoonka Mareykanka ee CIA-da iyo hay'ado kale oo sirdoon oo gobolka Bariga Dhexe ah ayaa ku wargeliyay Sacuudi Carabiya in uu jiro qorshe ay diyaarinayaan dhammaan kooxaha ay taageerto Iran ee ku sugan Bariga Dhexe oo ay ugu horeeyaan Xuutiyiinta Yemen iyo kooxaha Ciraaq ka dagaalama kuwaas oo weerar wadajir ah diyaarinaya in ay ku qaadaan gudaha Sacuudi Carabiya iyadoo weeraradan la sheegay in ay hagayaan ciidanka ilaalada kacaanka Iran sida ay wareysay CNN oo xiganaysa sarkaal sare oo ka tirsan ciidanka Sacuudi Carabiya. Sacuudiga waxa uu qaadi doonaa dhammaan tallaabooyinka lagama maarmaanka ah si aan uga hortagno gardarro kasta ayuu yiri sarkaalkan u hadlay ciidanka Sacuudi Carabiya. Waxa uu intaa ku daray Sacuudiga waxa uu ogaaday kulamo dhex maray Ciraaqiyiin, Xuutiyiin iyo xubno ka tirsan ciidanka ilaalada kacaanka Iran iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo la xiriira diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo gantaalo. Waxa uu sheegay in bartilmaameedyada suurtagalka ay u badan yihiin goobo rayid ah iyo xarumo dhaqaale iyo sidoo kale xarumaha tamarta, dekedaha iyo garoomada diyaaradaha, balse ma uusan bixin faahfaahin dheeraad ah. Dhanka kale, Sacuudiga, Turkiga iyo Pakistan ayaa maanta kulamo madaxeed saddex geesood ah ku yeelanaya magaalada barakeysan ee Maka, iyadoo ilo gobolka ay sheegeen in kulamadan laga filayo in lagu shaaciyo heshiis difaac oo wadajir ah oo ay yeelanayaan Sacuudiga, Turkiga iyo Pakistan. Dhinaca kale, madaxweynihii hore Iran Xasan Rouhani ayaa maanta sheegay in gudaha Iran ay ka jiraan kooxo mayal adag oo aaminsan in hurinta dagaaladu ay dedejin karto soo bixitaanka Mahdiga. Rouhani ayaa sheegay in fikraddan aysan ahayn mid cusub balse ay soo jirtay tan iyo sanadkii 2004. Waxa uu xusay in hogaamiyihii sare Iran Ayatollah Ali Khamenei oo lagu dilay weerar ay horraantii sanadkan fuliyeen Mareykanka iyo Israa'iil uu u sheegay qof uu u soo jeediyay in fagaaro weyn laga dhiso magaalada Tehran si loogu diyaariyo goob uu Imaam Mahdi khudbad ugu jeediyo marka uu soo baxo. Sida uu Rouhani sheegay, qorshahaas waxa uu xitaa lagula taliyay in lagu rakibo nidaamyo codbaahiye oo gaari kara dhammaan dadka ku nool caasimadda Tehran.